Oye, mate. Ina dhamaantina banaanka maxaa u joogtiin adigayna wax ku soo gaaran ayaan ka cabsaneena jamiila waxna isdiin tolga amu afdurti waxba ka cabsaneena aniga ii idinka batolka maanta kadib waxaan ugu sameeynaa malahan anigu waa baxaya inta aad isana saaxiibada qadar dhahay ayaa jirto meesha agoonta isla joogna iyada hadda way guurtay ismiir ayaa degtay anna meesha sayan aaday sheekadaas intee ka keentay haddana ilaa subax aasi aniga waa fikirayay aniga meesha ina ka fogaad waa ku qasbanahay ugu yaraan waqtiga adag aan ku jiro aday kale tolkana ma dhaafaayo go'aankaas mid qaldamiya mid saxsamiya ma sheegi kari haddana saasita waxaan ka dhihi kara malahan i aamino cumar waa go'aan fiican aniga mariba fadeexada idin geeyay mar labaad inay dib u soo noqoto in idinku filan masiibo madax ayaa idin geliya aniga run ahaantii macaanteeda masiibo madax ma noo gelinaysidee nafsad ahaantaada haddii aad ku nafisaysid iska baxdhib ma laha xaalad fiican inaa gala ayaan dareemayaa janaal ayaa saaku tegay inaa soo raaligeli ayaa ugu tegay laakiin nasiib wanaag reerkaada ismiir jooga ayay aadaysaa ani iidana waddada ayaa isla mareenaa guri haddaa meesha ka samaystid ii soo sheegayaa waan ogahay aniga guri ayaan leeyahay sidoo kale walaalna waa leeyahay hadda maa baxaysaana sidaas ayaa jeclaystay ebike haddii kale tolka meelaha inuu iga soo baxa ayaa u malaynayaa waad saxan tahay anigana borsadaan ku keenaya amal ma igu wici kartaana jamiila khayrle ma jiro gabartay adeer orhaan aniga saaxiibadii ayaa raacaa ismiir ayaan degayaa wixii xali lacag darteed ah igaarkaas haddii isku dhibaayo war unukaa joogna oo kaa celiyan haddaba ogaabiyaa adeer anigoo dhan sidaas ayaa noo fiican anigana ismiir inaad toga aniga xasilooni ayaa ku dareemaya gabartay waaya sii jecsha wadadaadan ilaahay ha kuu furo oo ku duceyhiin abayshanguul hab ma ku sii karaana inaantana ma jeclaana ii sheeg bal ha hooy waad jecleed habna waad siin kartaa madaahabsii dib ayaan kaaga sheekeyn doonaa waxyaabo badan ayaa dhacay abaajimeela macaanteedii aniga waa baxayaya adigana mar kasta isoo wacyaa waayahay faliinna waa kuu shaadila haddaa wax qulish baltiwaayahay beenla ayaa tahay taliyam iyo walaal madnu meeshaas ayay joogaan igu salaanyaa waal xagda tag iigana waa raadinayaa markaad garab naga soo baxto diyaaraan kunaaya waan ogahay wax walbana waa ku mahadsan tihiin maadaama gurigiin iyo faamiligiinba ay ku soo dhaweeseen mar labaad mahadsanid maa salaama jamiilo isilaaliyaa macaanteyda waa idin jeclahay runtii dhammaantiina waa idin jeclaha maa salaama nafsadaada ogow nasiib wanaag adiga haddii aan ku barannay feerigii u dhex ku dhacay maadaama tolgaa xiriir ila samaysa iyada gabadha magaalada dhan ay ka tagtay si ay xasilooni u hesho haddii ay aadi karto adduunyo kale xataa way aadi lahayd si ninkaan ugu badbaado hayan xarayhe shanka soo baxya
kisto jacaylan soo jileena warnasiisoo wareegayna waa ku socodsiya laa madooba korontada markii aan ka dhexeyna ila jasiiran ku geeyaa waye aniga hadda emailka ayaan diraya maxay la wax kala sameeyna malee moqta ha u dir kartaa u dirbal waye hay hay aan aragna qeyr allah ka dhigo hadda bankiga ayaan aadaya waxyaala ay sheegtana u gudbinaya wax kala rabtina jirna hadda u baahan tahay may uma baahna waa masantahay ma salaama susan susan wax baa jiro nin saaxiibkayga wuxuu ila maqaayad ayaan furtay cunto italian ayaa laga helaya marka adigoo maasan ii imo marka waxaan rabaa inaan u tago haddaad firaaq leedahay ii sheeg waxaan rabaa inaan iraahdo waayahay waa israacina maxaad diidahay maadaama maqaayad cusub tahay anigana aad u xiiseeyaa mugta meelahaas haddii sidaas tahay gurigan ka soo maraya xafiiska ugu soo laaban 8 markii tan ku imanaya waayahay ahyo waayahay maa salaama suuxiranay aad iyo aad ayaan ugu nafisaynaa soo sax maanne nasiib wanaag warqado leh u imaana maana waana daahileeda qudhasa isku diyaarinays maanta dhan wax yar u kaadiya bal saan dhaha kombyuutarka maa gadaysaan adi wax kaloo aan gadno guriga noo mayaan adeertaan xoogaa lacag aan ka helin haddii aan gadno fiiri maamulaa maxaad ugu sheegmaysanay shaqada buu aan ka soo tegay aniga saaxiibow shaqada si adag ayaad ku heshaa si fududnood ugu soo tagtaa taas camal iskoor ayaan ku tilmaami karnaa markaan tookada war xataa arrintu way ka duwaneed saaxiibow suusan shaqadan iyada kuuma helino se wax u jiraan marka haha iyada ii soo heshay ordaha idinkaiska baxa waa idinka dawamaanaa suusan mac salaamaya waan ku salaamay cumar adiga ma waxay kula tahay aniga abaalna dhiiggalaysi